أذافلح أقون بجايو معالٍ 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 إنتي أم دنيد أذا مريه أذا أفلح أقون ديجايو إنتي أم دنيد أذا مريه أماني أذا ونغنى جمودا معالٍ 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 أذا مقديقي ويفتي شيء أقول أذا مقديقي أذا مقديقي أذا مقديقي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معالٍ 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 أنا قيري أغادى تديو أقنت إني أفعتها أنا قيري. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سن غشوعا إن شاء الله كل واحد في ليا إن عشر كي هر سيفي عن لو فهمي إن شاء الله عشر كنا بعض بينه ما أنت يجي إن إياه ساينس كا واللي با year eight واللي واحد كوتشنا chapter كي إن light كها أما يفتين كها إن شاء الله واحد إنه كلنا بالله ما أنت هر واحد صار ده جناي إيش هبلا سيدك كمرت وشقيس أما كمرضو مركا أي إفتين كشيء عرقته هنا يستوير كلنا عكله ورقته. ما أنت سيدوك الله واحد صار لك أن قيبها إيشا هي إن مرغية ذا إيشا هي لا إرادة كسترنسك مسكال إن لا إرادة هنا ماشي أي كور إكسن ثي لا إرادة أما ماشي أي كتشر ثي لا إرادة سكت طلع الكيرنا لا يقان أوربيت سيدوك الله إن إيشا لا إرادة أي بول أما كبدوك الله مرها إن شاء الله ما أنت هراء ذي مسوي فهني ما أنت واحد بيجانا إن إيوان كين وحوي the function of the part of the human eye وشقوينك function وشقوينك of the part قيبها of the human eye إيش بلادنك وشقذا أي قبطان قيبها إيش بلادنك إيش بلادنك واحد القيبة كلا لا هذا قيبها سوا واحد كلا قبطان إشاء واحد صار يقدر ناي تطبق قيود بار ملاين يا أي هاي كورنيا بوبيل إيرس لينيس كونتشكتيفا إيه راتينا إنتي وعاء سنين صار يقدر ناي إنت هسه هيل ميت كستعبا شقذا وقبطوا معن توارا ناي نوقف كشيء ناي ما أنت ناوين وين شيء شيء إشاء الله كل واحد ملاين إنت نينا ناي بوك كوكور ناي أما هاتي كوكورن هاي ناي أنا سيدان وها بس ناي مرغا واحد رجينين وارد كستابا سيدا وفهمه أو أخريو كورنيا واحد نري قيب تي سرا إيش سهيل واحد نوايس تي ترانسبرنتي ميمبرين وحوب قدبية ترانسبرنتي وقدبية وحوب قدبية أما هو ترانسبرنتي واحد لورين شري وهو واحد إفتين كقدبية معني حوب كني وحوب إفتين كقدبينا يا at the front of the eyeball كاسوكو يالا إيش دوشيدا إيشا حقيد هوري فرونت حق إيشا حقيد هوري أيو كوي ألا كورنيا أنكو عليو واحنا كورنيا وايستي ترانسبارنت ميمبرين وحو قدبيا وحو قدبينا يانا وايفتين كي أطي فرونت أوف دي أي بول كاسو كوي ألا إيشا حقيد هوري واي كالاوادو حالا بوبيل بوبيل واحنا وويل كي ويل كو واحنا وايستي استو ألو وحو غلانا يا light iftiin ku ogalaanaya to enter in the eye inuu soo galo isha wiilku wax kala ma qabtee ishu uu ogalaadaa inuu iftiin ku soo galo waxaan waa meesha marna weynaata marna yaraata balaaga la soo ardayo hadhow tolaa dil guudada meesha marna weynaata marna yaraata marka inuu madawga galo oo kalana way weynaata marka meesha iftiinka badan ay galana way yaraata wiilku waay iris waxaan waa buud isha iris waxa la waa buud isha waa color part of the eye waa qaybta midab kale ee isha waa qaybtan lahayn mar brown bay noqotaa mar black bay noqotaa mar
waxaan qoray bunni bay noqotaa lenis lenis waxa la waa bika aisha foxes lenis wuxuu focus kareynaya ama waxa uu hagaajinaya that light 15 that light rays 15 ka ama falaadaha 15 ka ayuu ku hagaajinaya dadkaaso pass through it isaga ka soo gudbaya ama falaadaha 15 ka ayuu ku hagaajinaya onta retina retina dushiisa oo halkan imiga waxaan ka aragnaa lensku falaadahan 15 ka ee soo gelaya isha ayuu ku hagaajinaya retina halkaas waa retinihi lensku waxaan niri isagu wax kale ma qabtee falaadaha 15 ka soo gelaya ayuu ku hagaajiyaa retinaha waa conjunctiva waa conjunctivada waxaan niri waa xuubki sare ayuu ahaa keep wuxuu ilaaliyaa the front surface of the eye haga sare ama oogada sare isha ayuu ilaaliyaa waaye telixaad waxa la retina retinu waxa waa where the image formed waa meesha uu sawirku ku sawirmayo inta aadan ku celiyo cornea waxaana waxa gudbisa 15 ka pupilku waxaana leeyahay waxay ogolaataa inuu 15 ku ka dhaxbaxo irisku waa qaybta midab kale lensku waxay ku hagaajisaa sawirka ama falaadaha 15 ka ay ku hagaajisaa retinaha conjunctiva waxaana waa qaybta sare ee ilaalisa ama xuubka sare ee ilaaliya retinana waa meesha uu sawirku ku sawirmo waayahay inta aadan ka imaado pupil waxaan weeyinaa wiilka marka loo eego iris ba ku qor waayahay pupilka waxaan noqonaa iris ba ku qoran marka iris sawti aan uga bedelay waxay ahayd inta hore iriska weynu soo sheegnay weynaga soo qeexnay laakiin intana waa in qusaysa pupilka ama wiilka qusaysa waxaan noqonaa in dim light marka meeshu ama marku 15 ku madaw yahay ama uu yar yahay dim ama marku yar yahay in a dim light marku 15 ku yar yahay muscles muruqyada in the iris muruqyada iris muruqyada iris waxa uu ku loodin jiray ciliary muscles makes waxay sameeyaan the pupil wheelka ay ka dhigan larger mid weyn which kaaso lets ogolaada more light inu 15 farabadani into the eye isha soo galo waxaan ina muruqyada ishu wiilkay weynaysiyaan marka meel madow la galo wiilka guu weynaanaya marka aad meel madow gasho waay ada iris muscles muruqyada kale ee iris kuna makes the pupil pupilka waxa ka dhigayaan smaller qaar yar yar qaarna way waaweynaysiinayaan qaarna way yaryaraynayaan in a bright light marka meel 15 farabadan la soo gasho marka meel 15 farabadan la soo gasho way yaraynayaan aan ku celiyo arday halka u fariiso exercise kan ugu jira in a dim light marka meel madow la galo wiilku wuu weynaada marka meel 15 farabadan la galana wiilka isugu yaraada waaye inta aan ka socdo waxa ku xiga lens lens waxaan waa keep ka ays ama waa meeshii 15 ka qalloocinaysay lens waxaan yiri waa is circular waa halka ay ra wareegsan by convex waa meel xoodan convex waa wax xoodan ama colorless waa bila midab aan ku celiyo lens ka ays is circular waa meel wareegsan ama inta yari waad aragtay way wareegsan tahay by concave way xoodan tahay colorless waa bila midab oo midab ma laha iriska midab leh laakiin lensku wax midab ma leh waa transparent elastic structure waxa weeye injir qaabkiisu waa injir gudbiya oo kala baxaya macni waa injir kala baxaya ama hadaba the eyes lens pika issue is not hard ma aha mid adag like sida the glass lens sida quraarada ama glasska pika glasska oo kale waad aragtayna sida muraayadaha oo kale muraayadaha marka xidato ama qofka muraayadaha goorma loo soo qoraa waa marka uu lenskiisu ama waxa dhaw arki waayo ama waxa fog arki waayo ayaa muraayadaha loo soo qoraa marka muraayadahaasi sida aanay ishaadu deela wax xuube ma adka waxa lagu wax adag ma aha laakiin ka tusaalanka kamaradoo kale
ama lenska kamaradoo kale waa wax adag hadaba the light 15 ku baasis turu wuxuu ka soo gubaday buubil buubil ku soo dhaxmara ama wiilka forms waxaanu ku sameysma a clear image sawir fiican baa ku sameysma on the retina retina dushiisa retina waxaanu waa meeshii uu sawirku ku sameysmo due to the action taaso ay sababayso of a lens taa waxa sababaysa ama shaqada waxa qabanaysa lenska bal hadaba aynu halkan yara aragno labadan sawir arday waxa weeye tan waa ishi tan waa ishi waayahay marka imika shay fog aragto ama meel fog marka shay ku aragto labada fallaadood ee iftiinka ehe ishaada soo galaya way isbarbar socdaan ama waa parallel rays waa laba fallaadood oo isdhinac socda labada fallaadood ee isdhinac socda marka ay soo galaan lenska way qaloocsamayaan kadibna waxay ku sameysmayaan retina kadibna waxay ku sameysmayaan retina halkan hadduu imika geed ahaan lahaa geedku wuxuu ku sameysmayaa halkaa laakiin xagga hoose u jeesanaya geedka xagga hoose ayuu u jeesanaya halkaa ila faan waxaan guuri sawirkan imika waa mid fog wax fog baad aragtay ama meel fog aad ka aragtay iftiinka ama qof meel fog taagan baad aragtay ama xayawaan meel fog taagan baad aragtay laba fallaadood baa ishaada soo gelaya oo wada socda laba fallaadood oo wada socda ayaa ishaada soo gelaya kadib marka ishaada soo galaan way qaloocsamayaan ratiinaha labadiiba ku samayn waayay waxa la yiraahdaa waxaan guuri waxa la oranaya parallel rays labada fallaadood f of light ee iftiinka ahi from the distance point marka ka yimaadaan distance point ama meel fog weeye hadaba iftiinkan qofku wuxuu fahmi waayaya ama uu isweydiinayaa xaggee buu iftiinna waa laga hadlayaa iftiinna waa laga hadlayaa isha aragtideedana waa laga hadlayaa waynu hore inuu sheegno waxaan nidhi haddaad iminka shay kursiga haddaad doonaysid inaad aragto marka hore iftiin waa inay meeshu leedahay iminka marka doonaysid qol madow oo kale inaad wax ka baadho toosh baad qaadanaysaa shaygii baad ifinaysaa shaygii markaad ifiso fallaadhaha iftiinka ee ka yimaadaa hadduu shaygaasi shay kaa fog yahay labada fallaadhood ee ka yimaadaa waa laba fallaadhood oo wada socda haddii laakiin shaygu kuu dhow yahay oo meel dhow yaallo fallaadhuhu meel bay ka imanayaan kadib marka lenska soo gaadhaan way qaloocsamayaan waxay ku samaysmayaan ratiina kani waa sawir dhow waxaani divergent rays-ka waxa laga wadaa waa labada fallaadhood ee kala yaaca marka hore fallaadhuhu isku meel bay taagnaayeen divergent way kala yaacayaan midba dhinac bay u carareysaa divergent rays of light labada fallaadhood ee kala yaaca from waxay ka yimaadeen a near point meel dhow haddaad aragto laba fallaadhood oo nooca u kala yaacay ama kala durkay waxay ka yimaadeen meel dhow ama shay dhow iminka kursigan dhow markaan arkayo labada fallaadhood ee ka imanaya iftiinka ahi ee ishayda soo gelaya waa maxaa aday way isku dhow yihiin ama isku meel bay ka soo bilaabmayaan kadibna way kala yaacayaan laakiin marka iminka shay fog aan arkayo labada fallaadhood laba meelood oo kala duwan ayay ka imanayaan baaralalla way noqonayaan insha allah inaad intaa fahanteen baan u malaynayaa aan mar dul maro waxaan yidhi tan waa shaqooyinka ay qabtaan xubnaha ishu cornea waxaan yidhi iftiinkay gudbisaa pupil ilaa iskay ogolaataa inuu ka dhex baxo iris waa qaybta midabka leh lens waxaan yidhi waa qaybta hagaajisa inuu sawirku ku sawirmo retinaha conjunctiva waxaan yidhi waa qaybta ilaalisa isha retinana waxaan yidhi waa meesha uu sawirku ku sawirmo waxaan yidhi pupilkana wax kale maynaan odhanna waxaan yidhi marka meel madow la joogana wuu weynaadaa marka meel bright light la joogana wuu yaraadaa waayo lenska waxaan bikaaho waa goob oo kale waa wax xoodan ama biconcave waa mid bilaamidaba sidoo kale waa xuub gudbiyaa oo kala baxaya waayahay sidoo kale waxaan nidhi lenska ama maxaa aday bikaaca isha iyo kamuraayadahoo kale isku mid maaha way kale kamuraayadu dee wax adag laakiin ka isha ku jiraa wax jilicsan waayahay sidoo kale waxaan nidhi
sawirku ama ishaada laba siyaabood bay fallaadhaha iftiinka ishaada u soo galaan. Halkaa u fiirsa ardayo, fallaadhaha iftiinka ee ishaada soo galaya laba siyaabood bay u soo galaan, mar iyagoo dhinac socday soo galaan, marna isku meel intay ka soo bilaabmaan ayay isku meel bay ka soo wada baxaan, kadibna way kala durkaan. Markani waa marka aad arkaysi shay fog, imika shay fog oo kale markan arkay labada fallaadhoodii waxay ka imanayaan laba meelood oo kala duwan. Laakiin fallaadhaha iftiinkayga soo gelaya hadduu shaygu ii dhow yahay, isku meel bay ka bilaabmayaan, kadib iyagaa kala durkaya, kadib hadhow bay isku soo noqonayaan. Tanba hadhow tolo way isku soo noqonayaan, markay ratiinaha ku samaysmayaan way isku soo noqonayaan. Imika geed haddaad halkaa ku aragto, markuu halkan ku samaysmay hoos buu jeesanayaa. Imika haddayn halkaa kursi oo kale aynu halkaa ku aragnay, kursigu hoos buu jeesanayaa. Kursiga aynu bartaa ku aragnay korka u jeeday. Marka uu ku ratiinaha markuu ku samaysmayo, kursigaasi hoos buu u jeesanayaa. Insha Allah waxaan malaynaya in intaa la fahmay, in wixii su'aalo kalena aynu isweydiin doono insha Allah, in casharkana si wacan loo soo akhristo ayaan rajaynayaa. Wixii su'aalo aad qabtaanna aad na soo weydiisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.